waxaa noo muuqatay inay heshiiskii la jabiyey laguna daray qodob aan ku jirin oo la yiraahda dhegay. Dhegay kuma jiro heshiiskaas, dhegay ma aqbalayno, dhegay waa fidnawada, dhegay waa qabyaaladiista, dhegay waa nin nacab dadka gobolka gado. War annagoo Soomaaliya joogno oo har iyo habeen u dhimanayno oo Soomaalinimada ogol oo xuduudda difaacayno oo dadkanaga loo laynahay Soomaalinimo darteed yaa dhegay naloo soo diray? Dhegay, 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 dhegay dhag ma leedahay? War dhegay oo dhug yeelo, fidna wadaa tahay, annaga dhegay dooni mayno, dooni mayno dhegay. Dhegay haddii uu isku dayo waxa uu wado wixii uu nagu sameeyaan ognaa idaanada uu noo geystay oo qurbaha uu noo geystay. Wallaahi billaahi dhegay iyo kuwa soo dirayba inay natiijo wanaagsan kala kulmayn. Halaag iyo hog ayaa ka dhici doona Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين إلهي با مهد له وحان ربا إنا كهد لعاو سيدو هرب وغهد لقدوميها قبل أرن كهد تاغن لحرير دورشد قربهاري وحاد اكتهين سوماليا شعبك سوماليا تقود أهام وحاد ود اكتهين إن سومالي أي هشيس مدبدا لديران ديران هاي كوغارتي magaalada dhuusamareeb heshiiskaas oo loogu magacdaray heshiiskii 17ka September. Heshiiskaas waa la soo afmeeray waxaana la geeyay golaha shacabka hortiisa. Heshiiskaas maalinkaas ayay xirantay in wax lagu daro waxna laga jaro. Waxaa noo muuqato in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu heshiiska duleeliyay isla markaasna uu jabsaday heshiiska asaga. Heshiiskaas waxaa waardiyey ka umadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya beesha caalamka safaaradaha cid kasta oo doonaysa in Soomaaliya doorasho ka dhacdo. Laakiin ra'iisul wasaaraha heshiiskii wuu duleeliyey, wuu jabiyey sababtoo ah heshiiskaas waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ra'iisul wasaare noqday iyadoo heshiiskaas la saxeexay, waxaana heshiiskaas wada saxeexay madaxdii madasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. Ra'iisul wasaaraha heshiiskii oo la wadaa gacanta laga geliyey mudane ra'iisul wasaaraha waa kan heshiiskii markii la magacaabayna ra'iisul wasaaraha wuu dhaartay kitaab ilaahay buu maray. Wuxuu yidhi aniga musharax ma ihi, laakiin waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan doorasho cadaalad ah dalka ka qaban doono. Cadaaladdii ra'iisul wasaaraha uu ballan qaaday waxaa kaliya ku dulman gobolka Gado. Ra'iisul wasaaraha sidaad ogtihiin doorashadii ka dhacday Galmudug oo deegaan ahaan uu ka soo joodo muusan faragelin, muusan tagin, waxyaabo badan oo uusan jeclayn yaa ka dhacay. Meesha la yiraahdo Hirshabeelle doorashadii ka dhacday asagoo qaylinahay ra'iisul wasaaraha oo gudiye magacaabahay ayay qabsoontay, waxna waa ka qaban waay. Sidoo kale Puntland doorashadii ka dhacday ra'iisul wasaaraha ayadoo dulmi iyo tacaddi ay dhibaato ay ka jirto oo wax la tabanahayo ayuusan ka hadlin ra'iisul wasaaraha. Tii Kismaayo ka dhacday foosha xumeyd oo ummadda lagu baabi'iyey, dadkii musharaxiinta ahaa iyo ergadii iyo odayaashina ay ka tuuran yihiin Muqdisho iyo goobo kale oo ugaasidii iyo salaadiintii lahaa inay soo xushaan ergada laga ceyriyey, raalli buu ka ahaa ra'iisul wasaaraha. Dadka gobolka Gado markii wax walba laga jaray oo la jafay heshiiskaas lagu dulmay 17ka September waxay qaateen 16 xildhibaan, 16 xildhibaan oo weliba aysan jeclaysan. Laakiin ra'iisul wasaaraha heshiiskii wuu jabiyey, reegada ayagoo markii horeba wax tabanahay ayuu haddana ra'iisul wasaaraha heshiiskii 17ka September ku daray qodob aan ku jirin oo la yiraahdo dhegay. Qodobka dhegay la yiraahdo heshiiskaas kuma qorneyn, ma ahayn wax lagu heshiiyey dhegay. Dhegay xaguu ka soo galaya heshiiska 17ka September. Dhegay sidaan ognahay waa nin xasrad ka shaqeeya, waa la taliyaa ra'iisul wasaaraha, wax aan fidna ahaynna kulama taliyo. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha kula taliyey in uu ka hor imaado madaxweynaha oo dagaal ula galo. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha kula taliyey
inuu xoolo iyo lacag ka raadiyo doorashada. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha yiri sawirka madaxweynaha ka fuji xafiiskaaga. Ninkaan madaxweyne maahane, ninkii magacaabay ayuu sawirkiisa fujiyey. Talada dhagay bayna ku timid. Waxaa kaloo jirta dhagay oo qof walba uu ogyahay markii qurbaha la joogay inuu beegsan jiray dadka ka soo jooda gobolka Gedo. Asagoo markaas hayb ahaan u dacweynaya oo leh waa dadkii uu ka dhashay Siyaad Barre, waa ina dhibaateeyeen, kana ina yeeleen. Nacaybka ninkan wuxuu bilaabay dowladda Soomaaliya oo burburin. Waa uu la burburay cuqdadii, dibadda uu la aaday cuqdadii uu qabay. Meeshuu ka bilaabay looyarnimadiisii iyo wuxuu ahayoo dhan reer Gedo inuu ku weeraro bilaabay. Qof kastoo reer Gedo oo uu arko qurbaha joogo, Canada waa la yaqaanaa wuxuu ka sameeyey, waad ogtiin. Mareykanka wuxuu ka sameeyey, waad ogtiin. Waad ogtiin Yurub wuxuu ka sameeyey. War ninkii nacaybka gaamuray u qabay gobolka Gedo ayaa heshiiska 17 Sebtembar lagu soo diray oo la yirdhagayo waxaad ka mid tahay heshiiska 17 Sebtembar. Waxaa noo muuqatay in heshiiska la jabiyey laguna daray qodob aan ku jirin oo la yiraahdo dhagay. Dhagay kuma jiro heshiiskaas. Dhagay ma aqbalayno. Dhagay waa fidnawada. Dhagay waa qabyaaladiista. Dhagay waa nin nacab dadka gobolka Gedo. Dhagay waxaa xalay u sheegay Axmed Madoobe. Weligay buu waxaan raadinayaa fursad aan reer Gedo ku helo. Maantaana ku haystaa buu yiri. Waxaan oga mahadcelinayaa buu yiri ra'iisul wasaare Roble oo fursadaas siiyey iyo adiga oo kusoo tala bixiyey. Xalay wuxuu la kulmay Sirdoon Kenya oo Kismaayo uu kula kulmay. Warqad intaas leeg baa loo dhiibay oo ka kooban 14 page yaa loo dhiibay oo ah in uu burburiyo heshiiskii 17 Sebtembar islamarkaasna uu joojiyo doorashada gobolka Gedo ka dhacayso isagoo uga faa'iidaysanaya qodobka dheeraadka oo heshiiska lagu daray. Waxaan ka digaynaa heshiiska inaan la burburin. Waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan Soomaaliya iyo shacabkeeda lagu xambaarin wax aysan astaahilin. Waxaan ka digaynaa shacabka gobolka Gedo oo horey wax u tirsanahay in aan maanta meel fog la geynin. Waxaad ogtihiin dadka reer Soomaaliland meel gooni ay taagan yihiin, haddana ayaga oo diidan dowladda Soomaaliya ayaa doorashadooda si xalaal ah loogu qabtay. War annagoo Soomaaliya joogno oo har iyo habeen u dhimanayno oo Soomaalinimada ogol oo xuduuddi difaacayno oo dadkanaga loo laynayo Soomaalinimo darteed yaa dhagay naloo soo diray? Dhagay, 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 dhagay dhag ma leedahay? War dhagay u dhug yeelo. Fidna wadaa tahay, annaga dhagay dooni mayno, dooni mayno dhagay. Dhagay haddii uu isku dayo waxa uu wado wixii uu nagu sameeyaan ognaa iyo daanadii uu noo geystay oo qurbaha uu noogu geystay. Wallaahi billaahi dhagay iyo kuwa soo dirayba inay natiijo wanaagsan kala kulmayn. Halaag iyo hog ayaa ka dhici doona Soomaaliya haddii la isku dayo in garba haray doorashada la doomariyo. Wallaahi thuma wallaahi Sheekh Shariif siduu u dhaartaan u dhaaranayna caaw. War annaga dhiig ma lihin miya? Soomaali ma lihin miya? War Kenyana laynayso oo shabaab baana laynahay oo dhagay baana loo soo diray. Maxaa nagala damacsan yahay Soomaaliye? Miyaanan ahayn dad Soomaali ah oo dalka xaq u leh? Ma waxaa la rabaa sida gobollada Ukraine ee Ruushka u goostay inaan dalkan ka goono oo wax maanta aanan istaahilin ama naqabanin ay Soomaali nagu xambaarto? Waxaa ka digaynaa oo aan sheegaynaa oon ku celcelinaynaa heshiiska hadda la jabiyo la duleeliyey yaa la sii duleelin. Heshiiska laga soo noqdo qodobka dhagay la yiraahdana laga saaro. Aad baa u mahadsantihiin, wabillaahi tawfiiq.